beelka midab beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa xaflad ay xalannimadii beelka midab beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa xaflad ay habeenimadii xalay ku qabtay ayay cududo taageero la garab istaageen xisbiga wadani waxa sidoo kale soo dhaweeyay musharax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani maxamed cali aw abdi siyaasiin iyo waxgarad ka tirsan xisbiga wadani waxana hadalladoodii kamid ahaa waxa dhanka kale ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay heshiis ku soo biireysa xisbiga wadani waxana hadalladoodii waxaan maanta aan ballan qaadayaa hortiina in aan ku biiray xisbiga wadani ka sheegayaa oo aan ka shaacinayaa meesha faalax yooris hadday dibadda tahay iyo hadday dalka tahay iyo hadday magaalada tahayba shicinaysa xushmad leh ugu bishaaraysay xisbiga wadan wadan ha noolaado meesha faalax yoolisna ha duulaysato canaasiirteedu ha dhacdo afarta tuug ee meelaha wareegayana waxaanu leenayaa ruur waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay xisbiga wadani saddexiyo tobankoo maalinta farta afar iyo tobankoo maalinta guushaa sugaya inaan maalintaa helno oo aynu isugu nimaadno xaflado dabaaldeg oo qurux badan waxaan caddaynayaa inaan nahay oo ka tirsannaa xisbiga wadan aniga saddex farxadood bay ii tahay caawa saddex farxadood ayay ii tahay waxa weeyaan farxadda koowaad xisbigii wadani oo intani u fadhido ayaa horta farxadda koowaadii ah ta labaadna waa beeshii faarax yoolis ee aan ka dhashay ee ilaahay iga dhaliyo iyaduna cududeedii iyo maskaxdeedii iyo maalkeediiba meel iskugu keentay taasina farxad gooni ayay tahay waxaan ugu talagalay cududkayaga iyo dhiiggayaga iyo dhacaanka yimi inaan wadani u shubno aanu siidna hiil iyo hooba kulmiyad toddoba sanaan aragnay oo abaara toddoba sanoo qabyaaladaan ka aragnay dadka lacagta haysatee khaasatan beelaha makaayiin waxaan leeyahay waan inagaaba beela qodan jirnoo baahi ma jirtee bala kulmiyaygi dabeeligi ma jirtee dadkiina aaminaan lahay farrintaanaa layga gaadhsiya kuwa wada hadal dhahaadkaasaa ka hadhay waa isniinta taan helada doonaynaa waa isniinta ree faarax yoolisow markabkii aan kiraaynay waxaan doonaynaa inaad khadka u horeeya idinku fuushaan rajada dadka lehi maaha odayaasheedan dadka wadanka lehi waa idinka dhallinyaro waa idinka rajada wadanka lehi waa idinka rajadiinnu waxay ku xidhan tahay inaad heshaan nidaam cadaalad ku salaysan waxaanad muujiseen in caawa gebagabadii iyo kulmihii oo aad tidhaahdeen weel maran ka qaado awdal ayaa la maxamed maxamed tv ga caalamiga ee bulsho magaalada buurama